tababarkan oo lagu baranayay ka hortagga askareynta caruurta iyo dhowrida qawaaniinta caalamiga ah ayaa loo qabtay 30 ka mid ah guutada 11aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Jubaland. Seminaarkan ay soo qaban qaabisay hay'adda UNSOM ayaa socon doona muddo 3 maalin ah. Gaashaala sare Cadow Maxamed Sahal taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay waxyaabaha lagu baran doono tababarkan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan tababarkaas oo ku saabsan ka hortagga askareynta caruurta, dhowridda qawaaniinta caalamiga ah iyo xuquuqul insaanka. Tababarkaas annaga ka ciidan ahaan aad buu muhiim noogu yahay. Markii u horreysayna ma aha sanadkii 2019-kii saraakiishan iyo askarta meesha fadhido way qaateen tababarkan, muddo dheer bay qaateen. Maanta marka tababarkan waa ku celis laysa xasuusinahayo cashiradii 19-kii la qaatay in dib loogu sameeyo exercise ama muraajaco in lagu sameeyo. Tababarkan annaga ka ciidan ahaan aad buu muhiim noogu yahay. Markii la fiiriyo qaynuunka ama sharciga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhaqmo, waxaa weeye 18 sano wax ka yar ma qorno. Annaga waxaan qoronaa 18 sano waxa ka weyn. Waxaan qoronaa 18 sano qofkan ma ka weyn yahay, caafimaadkiisa taam ma yahay, balwal la'aan ma yahay, qof mas-uuliyad qaadi kara ma yahay, sidaasaan ciidanka ku xulanaa Soomaali ma yahay, qof wadani ah oo aan dembi horey u soo gelin ma yahay. Waxaad moodaa marka sharciga ciidanka xoogga iyo sharcigan hadda qaynuunkan caalamiga ah ee ka hortagidda askareynta iyo dhowridda qawaaniinka caalamiga iyo xuquuqul insaanka inuu isa shabahayaan moodaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay cashiradan, aad baan ugu baahannahay, waa cashiradan anfacahayo, waa cashiro aan rabno halkan duruustan ka qaadannana saraakiishaas halkan fadhido iyo askartaba waxaan rabnaa in la gaarsiiyo goob kasta oo guutadan ay degan tahay deegaankeeda si ay loogu dhaqmo cashirka asaga ah. Waxaan rajaynayaa in duruusta si fiican ay saraakiisha iyo askarta ay u qaataan oo loo siiyo, ayagoo aaminsanahay inay yihiin saraakiisha ugu xulsanayd ama askarta ugu aqoon badnayd oo tababaradan muddo dheer qaadatay. Aan rajaynhayana inay siday tahay ay u qaadan doonaan, kadibna ay ku dhaqmi doonaan oo ciidanka ay gaarsiin doonaan.